مدحت دقنك سومالي لان ومانتي اسكوغوتي مغالدة هرقيسة ايا وحاي كولان اي شين كدب ورباهين تهو اخريين قوى ماي كسو سارين حالد كتاقن مغالدة لاس عانو دي حرونتا قبل كسول مدحت دقميت كاني وحاي سيشنو بلانا لابد دناعي كود برر اي مغالدة لاس عانو دي قباقين ان اي حباد دي كوشو جيان وحنا يسدو كلاسو سارين قوى مكالو لحدي دا حالد لاس عانو وحانو تعسي ودرينا دمان انتي كل ما تيجي تقال هذا كذا أي مقال هذا لسانوت وحنقول هذا هاي انتي كل ما تيجي راي هون حريستو هلت ودي يدمان تمنا صبر يا إيمان هاي نقصيو وحكرة وأنا إلى هاي وقبر يا إنا انتي كل ده وعن تي إن إلى هاي وبو قدره وعفنا تك تقصيو انتي كل برك علينا iyagoo nabad qaba ilaahay baradoodii uu ku soo celiyo qodobka labaad waxaanu ugu baaqaynaa labada dhinac ee dagaalka ku dhexmarayo magaalada laascaanood in ay xabadda iyo dagaalkaba ay u joojiyaan si shuruud la'aana saddex waxaanu ugu baaqaynaa labada dhinac in la isugu yimaado miiska wada hadalka arrimaha taaganna lagu dhameeyo wada hadal iyo walaalnimo afar waxaanu halkan ku cadaynaynaa haddii aanu nahay saldanada Soomaaliland inaanu diyaar u nahay arrintaa ka shaqaynteeda iyo nabad raadinteeda meel kasta oo ay nala gasho oo bilaay toosanajeeriya inuu ku hadlayo afka duqeyda in loo dhaga nuglaado in la maqlo ayaan aad iyo aad runtii anigu dardaarmayaa waxaanu mar labaad mar saddexaadba ka xunnahay dhiigga dhacaya iyo qaxa iyo dhibaatada meesha ka jirta aad iyo aad iyo aad bay noo damqaysaa aad baan uga jiro dhoolcoonaynaa aad bay xumaan aan ugu aragnaa in wixii wadahadal ku dhammaan lahaa inay caynkaa u dhacdo aad baan uga xunnahay inta haddaan ka imaado وصل الله صلى الله عليه وسلم هديانو نهاية قيدة وحنو ديارو نهاية قيد دير يقيد كعبان با إنا نوكرنو إن هدي إلى إلى هذا إن عن أرنتا يدا وحي تمرتا يدا أما دقن كو مدى صمالي اللي ويقا نيبا إن عن هدي إلى هذا أن مقرأ يساعي كقبانو وحكالو إن عد مدى صمالي أما دقن كو إنو حدود يحدا ونكر لهاي ميقصد وحكا دعانا إنو سيمن يهو سيبو حدا haddii ilaahay ilaahay isaguna ugu wada yimaado inta haddaan ka yimaado waxaan waa dadkeenni weeye waxaan ugu baaqayaa waxaan xasuusinayaa dhinacay doonaan baa ka hadlaane dhankay doonaan hays xijiyaane dadka ku mashquulsan buunbuuninta arrimaha ka socda maanta laascaanood ee waxa weeye baraha bulshada iyo tv-yadaba soo fadhiisanaya waxaan ku dardaarmayaa haybtay doona iyo xaggay doona baa ka soo jeedaan inay arrinta iyada ka waantoobaan in ay sidii uga shaqeyn lahayn walaalnimo iyo sulh ay arrintan soo jeestaan waxa weeye qabiil la qol uguma tari karo qolana wax laguma tari karo kii xukuumad ku taageerayaan waxba uma tari karo kii cid kale ku taageerayaan waxba uma tari karo waxaan ku dardaarmayaa waxaan ku waaninayaa war waxay ahaan jirtay ha loo daayo arrinta ciddii wax ka qaban karaysayna ka qabo ciddaan wax ka qaban karayna ka daayo buunbuuninta iyo qolooyinkan iyo haybahan in faraha badan leh in la sheegayo weeye soomaali hadda heyb ku kala baxayso waxa weeye deynta isdagaal soo socda waa la garanayaa dhibta dhacdana waa la garanayaa waqtiga qaatana waa la garanayaa waxa weeye maanta waxa wanaageegu waxa weeye runtii in ciddii wax ka qaban karaysaa ka qabato ciddii kalena afkeega ay ka haysato arrinta aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay aad baan uga tiraanyoonaynaa baaqa iyaguna maanta intaas ku dhan yahay waxaan usoo ambabaxay hadalka usoo jeediyey aan afkooda yaasha ku duqeyda ku hadlaya in ciddan wanaag waxba kaga qabanayn xumaantaada aad ka daysatid halkaa doontaba ka soo jeedo taasaan ku dardaarmayaa waxaa kaloo ilaahay ka rajaynayaa inuu la joojiyo waxa weeye de horeba tacsada waynu u jeedinay in mar labaad mar saddexaad ba arrinta iyada waxa weeye aad iyo aad baan uga xunnahay in lagu barakacaan ka xunnahay in lagu dhintaan ka xunnahay in lagu dhaawacmaan ka xunnahay horeba waan u sheegnay waxa weeye waxaan hadal ku soo gunaanadayaa waxa weeye arrinta iyada qab meesha doonaba ha la jooge in loo guntado.
عبد الجبار محمد حسين تلفزيون كامام هرقيسة. National Electronics وهويجا أجبك إلكترونيكا. National Electronics ودوق الددوينها. وحيفا فاهينا ديرادا كلا حرير تليفونا دا شاشة دا كموغضا